بسم الله الرحمن الرحيم دمان وحن سلام يا أمد كون الجمهورية دي جبوتي يدبد يقدبه قارهان أمد مسلم كا دافع دوني دكو كلا نول بانسان كسلام يا الله عيد مبارك فردقا يغن عاوان هل كسوال فردساني وحا أن ودني هاوشي شوقي سعودي عيدة أمد اللوغو تلقالي بالي دي بابل كا tigidada lagu iibiyay iyagoo naga raali ah waxa loo bedelay sharatoon ba ay ku iiman karaan waa waran soo tabineyno oo sharatoon baan u bedelay dadkii qaatay tigidada baalay dibeebal ku qoray yahay inay sharatoon yimaadaan habeenka maanta ciid markay tahay caawo kale weeyii maanta marka la ciido habeennimadeeda isiin weeyaan maanta la ciidayaa habeennimadeeda weeyii aad iyo aadna waxaan u raali gelinaynaa inkastoon ka hor degnay oo aan dadka u soo tabinay caawa fadhigayagani inaan u sheegno in sharatoon loo soo wareejiyey shawgii waanad ku mahadsantihiin sida tigidhadaad nooga qaadateen habeenka ciidda iyo sharatoon dhammaan ummadda muslimka oo dhammaan salaamayaa mar labaad marka xiga ummaddayda reer jabuuti dabad iyo gudaba kala joogto waxaan lahay ciid mubaarak caawa fanaaniinta way dhan yihiin yaxya halkan fadhiya ciisa halkan fadhiya cali baa fadhiya diiriyaa fadhiya intii kale waa idiin qarinay kullayna war sharaf leh ood naga helaysaan ciidan aad baan uga tumaynaa dadka insha allah sidaasaan idiin sheegnay showgii oo ciidda ah iyo hudheelkii sharaton hoteel